iyadoo haddaba doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdayba ayaa dhanka kale meelaha ka baxsan Soomaaliya doorashadaasi sida weyn indhaha lagaga hayo waxa kamid ah deegaamada qaadka laga soo guro ee Meru ee dalka Kenya halkaas oo ganacsatada iyo beeraleyda Chadkuba ay sheegeen inay ka warsugayaan hadba cidda ku guuleysanaysa doorashada Soomaaliya wariyaha BBC ee Kenya Bashir Maxamed Caato ayaa dhawaan booqday Meru warbixintan ayuu ka diyaariyay وقار كمذا بيرلي ذا يشغلها كشغية بيرها جات كي ديجان كميرو برتمها وضن ككينيا وحي هل كان كوجر فينا يان حالة السياسات الصومالية طبعا وفد كودر رئيس الصومالي فدنين مالك بحسن مالها الصومالية دكتنا اللي جدوا ذي دورشة الصومالية والديجان ملايين دولار سنة كي بكهل جريدات كجات كعناء الصومالية بالسهدة وحترك جناع سجى بيرها جات كي وضن ككينيا وحو نقضي من لا لسوق النتيجة كسر بحضر دورشة مدحتنا مدى الصومالية waxaan isha ku haynaa doorashada Soomaaliya sababtoo ah walaalahan Soomaaliya ayaa halkan maaw nala jooga waa qasab inaan la soconno oo aan ogaano in hogaamiyaha ay dooranayaan uu yahay mid garab taagan oo fahmi kara shacabka Kenya sababtoo ah kan hadda jooga qaad Kenya ayuu joojiyay sidaa darteed waxaan doonaynaa inay doortaan qof cusub oo aan shaqadeennii horey ugu sii wadan karo Soomaaliya جاكوب وسيدو كلا كمدا أورك جناع السادة جات كينيا وحو شجعي إما لنتي بأي خساران العقدا بقول كنتم كنوا دولار كدي مركي لجوجي جات كينيا يلو يبجين جري جودها سوماليا جناع السادة يبرر لذا كسكو وحمالة والبحال كان أسو شقتي جري كميال لنيراه أو كحوك ستجوريستا ديارنتا يسافرنت جاتك نجوا يقفوا الدنيا وسابوسي وسوماليا doorashadan isha ayaan ku haynaa waxaan ula soconaana waxa weeyaan qaadkii aanu ka ganacsanaynay ayay saameyn ku yeelatay imika waxbaba ma hayno shaqadayadu dhami way istaagtay waxaan rabnaa inaanu nasiibkayga tijaabino haddii uu soo laabto madaxweynahan imika jooga iyo haddii mid cusub yimaado oo uu na xasuusto oo uu na taageero waayo imika dhibaato badan ayaana haysata atukumbuke sana na asimame na sisi maana tumehangaika sana geedkan waxa uu sabab u noqday in xiriir toos ay yeeshaan beeraleyda jaadka ee deegaanka Meru iyo dad badan oo Soomaaliya haddase waxay si dhow ula socdaan oo ay ka dhowr sugayaan hadba waxay ku dambeyn doonto doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ka dhacaysa ilaa 50 tan oo jaad ah ayaa laga dhoofin jiray deegaanada maalin walba kuwaasi oo loo soo geyn jiray Soomaaliya waxaana urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka ee Kenya ay sheegeen in xayiraadda ay keentay in dad aan ka yaran 100,000 oo qof ay shaqala noqdaan kuwaasi oo filayo in isbedel siyaasadeed oo dhexmara labada dal uu noloshooda wax ka bedeli doono Bashir Maxamed Caato BBC deegaanka Meru ee dalka Kenya